wasiir qurbad jooga oo carabaha ku koray siibahaan imaaraadka shirkadan tafakuro la yidhaahdana sheer buu ku leeyay baan maqla marka halkaasi ma naxaayo ma qajilaayo waxaanu leenahay iscasin caalamka subaxnimadii saaka ayaa tagaasiilyada kala duwan ee u kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada berbera ayaa waxay ku waabariyeysteen shidaalkii oo kor u kacay halkii oo halkii litir noqday $1 markii hore qiimahaas uu ka jabnaa fishka c b a t v waxa uu kurgalay xaaladda tagaasiilyada bise nooga warramaan waxyaabaha ay ka cabanayaan waxayna sheegeen in shidaalkii qiimihiisii kor u kacay iyagoo fariin u diray madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta ganacsiga somalilan mustar saajin waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan anigoo ka mid a tagsiilayaasha waxaan saaka ka mudaharaadnay shidaalkii oo nagu noqday $1 halkii litir annaguna wax ku qaadna 5,000 oo shilin oo ilaa iyo haddana aanan maxay tolay isbixinaynin qiimihii aanu ku soo saaraynay maalintii iyo 5,000 maalintii qaadaynay iyo $1 shidaalku aanay islahayn waxaan sheegayaa haddii wax ka qaban waayaan ganacsatada shidaalka iyo maayirka haamuhu hadduu wax ka qaban waayo shidaalka qiimihiisu kor u kacay annaguna waxaanu ka dhigaynaa maxay tolay nafarkii aanu qof qaadi jirnay qiimaha halka la tira shidaalka waxaan sheegayaa wasiirka ganacsiga haddii aan shaqadaada ka soo bixi karayn oo sida qiimaha salarigaa loo dejiyay fahmaynin daadeer ducaan kugu darayna annagu culays qaadi kari mayna meesha iskaga tag ka oo yidhi shidaalka waan jabinayna waxaad moodaa inuu shidaalku jabo waxa jabin kara waxa weeye iyadoo oo la sameeyo iyadoo la sameeyo shidaalka laga dhigayna cid walba keento shidaalka cid gooniya baa loo xiro markaa taasaa keeni kartaa marka waxa weeye hamaha ha loo furo qof kasta oo reer somalilan oo keeni kara shidaalka naftiida ka biximayse marka intaasa ku sugma wasiirka ganacsiga maalo horena war baan furay iminkana waa nagu celinaya waa wasiir qurba jooga oo carabaha ku koray siibahaan imaaraadka shirkadan tafakuro la yidhaahdana sheer buu ku leeyay baan maqla marka halkaasi ma naxaayo ma qajilaayo waxaanu leenahay iscasin caalamka marku ninka saasoo kale noqdo wuu iscasilaa ka hadlaya waxa weeye shidaalkii baa lanagu kiciyey saakadaasi u dambeysayba 8,000 shilin lagu daray 10 litir waxay marayaan iminka 5,800 baa saaka laiga siiya aniga marka waxaanu leenahay dowladda iyo madaxweynahaba anigu haddaanu nahay dhallinyarta anigu iminka waa iska dhigayaaba islahaaba marka anigu waxaan leenahay madaxweyne anigu waanu kaaga tegaynaabe waa taas adigu wado anigu xamar baa waanu qabanaynaa marka idinku qiimihii hore aad dadka ku qaadi jirta muxuu ahaa wuxuu ahaa 5,000 oo shilin iminkana 5,000 dadkiina ma ogola oo maba haystaanba 7,000 oo shilin baa lagu maalinlo 7,000 oo shilinna maba ogolaba dadkii saakira baa wataa dana la sii kordhiyeyba fariinta ugu dambeysaad wasiirka ganacsiga u dirsaa wasiirka ganacsiga waxaan u diraynaa inuu waxaan wax ka qabto isaga mar hadduu xil saaran yahay dowladdiida ganacsiga inuu wax ka qabto ayaanu u diraynaa waayaha iyo xaaladda lagu jira sicibararka maanta og maanta sicibararku shidaalku waa isgaarsiintii dhammayd magaalada berbera waa magaalo xeebeed waan ka duwanay magaalooyinka kale lugeyn lama geli karo tagaasida yar waxay qaadeen adduun waa 5,000 oo shilin waxay u kala masaafaan meel 2 km ama 3 km oo qofka lagu qaadaa sigaa hargeysa dhaweeyeed lacag badan kama qaadan dadkay u daneeyaan inay ganacsatadii shidaalleyd ahayd ay shidaalkii ka dhigaan 8,400 oo 4,18 litr u dhigmaan caqilgal maaha waxaa leeyahay dadkiina unaxa ganacsatadu laftigeeda markuu sicirbaru ku dhaco qaar baa ka faa'idaysta oo shidaalka kaydiya oo raashinka kaydiya oo meel ku qariya oo maalin bay soo daaya qiimo ku jira kuwaana waxaa leyna xoolu waa naga xaaraan ha iska xaaratimaynina ha dhiibina dadka waa inaa dadku taariimin meen rabnaa dhalinyarta soomaaliya ugu badan 70% waan dhalinyar inaan taariimin meen rabnaa inaanan sircigelin meen rabnaa inaanan fikir meen rabnaa dad wada aqoonla ayaa tartiibaha wata waxaa lagu masruufaya tartiibaha lagu ibiya u wataan say masaariif iyo waddankooga ku nagaan wadawara laysku naxo wasiirka ganacsiga waxaan leeyahay jeebkaaga ka aragta adu waa jeebkaaga waa nin aad jeebkiisa ku arkay waa astras buu ahaa wuxuu joogay yurub buu iska joogay wuxuu iska yimid somalilan oo iska fadhiisatayo fi dhala saare yahayo nimco waqtiga waaye loo samaray ma oga wuxuu imi xafiis cad guri cad gaari cad nolol iska fadhiiyo 10,000 mushahara ma oga ayaan kadayarta gaariga wata wuxuu ku sugayay
لكن ما يريد أن يحدث سيبر وقتك سيبط من اللي عاقه يستيبت هلها يفرح الاسكرمي والاسبوبية قلو يا يوم وقن يوم وقن ترو يا يوم وقن qiimaha shidaalka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kor u sii kacaya isagoo caqabado waaweyn ku noqonaya bulshada kala duwan waqti haadirkan uu shidaalku kacaya ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay abaaro baahsan ay dalka ka jiraan xamse axmed ciid wararka telefishka caalamiga codka bariga afrika magaalo xeebeedka berbera